xilibaan barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu haduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraameyn. Xilibaanka halkan waxaan ugu celinayaa, horta xilibaan dee xilibaanu baa tahay naftaadu maad u hadli kartaa oo wax laga xumaado inuu feerkaygu gaadho, inay gacantaydu gaadho, inay qaar ka midi maanta dhakhaatiirta u jiifaan nabaradii ay soo gaadhsiin xilibaanada qaar ka midi. Xildhibaan Xirsi Cabdillaahi Xirsi oo ka mid ah mudanayaasha golaha aqalka wakiilada Soomaaliland ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u jeediyey shirgudoonka golaha wakiilada Soomaaliland uu hoggaaminayo Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanu tilmaamay inuu sharci darro ahaa kalfadhigii uu dhawaan furay guddoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland. Geesta kale xildhibaanka ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo maalinnimada shalay oo lala hadlay warbaahinta oo dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Soomaaliland. Kaasi umbaan ilaalinayaa, kaasi umbaan akhriyayaa, kana joogi mayno inaanu xeerka akhrino. Haddii la taliyaasha sharcigu oo isugeyntoodaba wax ka khaldan yihiin ay qoraan waraaqadan oo kalena annagu waa ka jawaabeynaa. Waxaanan kaleen ku celinayaa, la taliyaha sharcigu waa la taliye, waa la taliye. Qofku hadduu kula taliyo waanad qaadataa, waana diidaa. Go'aanka golahan waxaa gaadha xildhibaanada la soo doortay. Guddoomiyaha golaha wakiiladu waa niman aad ixtiraam badan ugu hayo, waa niman ogahay inuu lix jecel badan ka leeyahay golaha, laakiin aad iyo aad buu u degdegay maalintii dhaweyd ee uu golaha hor fadhiistay isagoo 29 mudane joogan. Waa dastuur jabin, waa xeer jabin, garan maayo halku uga wareegi doono. Waxaan rajaynayaa inuu taa ka jawaabo, waxaan rajaynayaa inuu dadka ka siiyo xaal, waxaan rajaynayaa inuu ku eekaado waxa loo igbaday. Guddoomiyuhu nama dheera waxba aan ahayn inuu na hoggaamiyo, isna waa xildhibaan qaran oo guddoomiye ah, annaguna xildhibaano qaran baanay. Dhammaanteena waxaa la noo doortay inaanu dastuurka dalka iyo xeerarkiisa ilaalino. Qofnaba laga yeeli maayo, qofna kama sarreeyo xeerka iyo dastuurka dalka. Guddoomiyuhuna kama sarreeyo, madaxweynuhuna kama sarreeyo. Xildhibaan Barkhad halkan wuxuu ka sheegay in madaxweynuhu haduu ixtiraami waayo dastuurka iyo golaha isna aan la ixtiraameyn. Xildhibaanka halkan waxaan ugu celinayaa, horta xildhibaan dee xildhibaanu baa tahay naftaadu maad u hadli kartaa. Sidan anuguba tayada aan ugu hadlayo, waad noogu cod badan tahay, waad ku sharfan tahay, laakiin ma tihid afhayeenkii golaha oo golaha uma hadli kartid. Golaha uu kala qaybsan yahay 44 xildhibaan baanu halkaa waraaq u saxeenay, 29 xildhibaan baad gudaha ku fadhiisateen. Golihii hadduu 29 ka yahay aanu odhan maayo. Waa wada xildhibaano sharfan, waa wada walaalayeen golaha, iyadoo marka horeba aanay ahaynba inay tala ka bixiyo qof sharciga yaqaanaa gole ku furmay si bilaa sharciya. Golo ay 29 xildhibaan ay fadhiyaan, halka uu dastuurka qaranku si toos ah u sheegayo inay 24 xildhibaan fadhiistaan, nin sharciga yaqaanaa inuu tala ka bixiyo may ahayn. Laakiin taladii way ka bixiyeen la taliyaasha sharcigu. Liya apology aan siiyo ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka booliska oo runtii ha saxnaadaan aba ha khaldanaadaane, halka gacan loogu qaaday qaar ka mid ah xildhibaanaduna ay gacan u qaadeen, runtii waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Ciidamada qaranku waa kuwa aynu ku huruudno, waa kuwa naftooda inoo hura, waa kuwa duruufaha haysta aynu ognahay ee habeen iyo maalin aanu leenahay. Waa bal maxaynu u kordhinaa oo wax laga xumaado inuu feerkaygu gaadho, inay gacantaydu gaadho, inay qaar ka midi maanta dhakhaatiirta u jiifaan nabaradii ay soo gaadhsiin xildhibaanada qaar ka midi. Halkan shalay waxaa ka hadliyey walaalkay xildhibaan Barkhad Batuun. Runtii waa xildhibaanka ugu codka badan ee golaha, waa nin qaran. Intii aan wada shaqaynaynayna waxaan ka arkayay naxariis badan, waxaan ka arkayay isxilqaan fara badan, laakiin labadan cishee dambe garan maayo wax ka khaldamay xildhibaanka. Maxamed Cali Aadan iyo Xamse Dalxa, wararka telefishinka madaxa banaan Star, gudaha magaalada Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil ma ogtahay shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa shirkadda Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dago isdiiwaangeli adiga oo raaciya weydiimaha isdiiwaangelin, ugu horeyn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara, ugu dambeynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus adiga oo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shield in ka badan $160 oo caalamka.
ayaad si toos ah haddii kasta lacag ugu xawli kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab ay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa haddii kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus adigoo dhammaan ba xirmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetka waxaad kaga dhex shuban kara haddii kasta iyo xilli kastaba Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.